madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka marwo seynab cabdi macalin iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada istanbul ee dalka turkiga madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan dowladda turkiga iyo safiirka soomaaliya u jooga dalka turkiga danjire jaamac cadiid maxamed farmaajo ayaa magaalada istanbul uga qaybgalaya meeratada saddexaad ee shirka iskaashiga turkiga iyo afrika isagoo intuu halkaasi ku sugan yahay kulan duceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirweynahaasi afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka madaxweyne farmaajo waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay weheliso marwada koobaad ee qaranka marwo seynab cabdi macalin iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada istanbul ee dalka turkiga madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu halkan u yimi si uu uga qayb galo meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga turkiga iyo afrika waxa uu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaalada istanbul uu shirduceed la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka turkiga mudane rajab dayib ordogan waxaa sidoo kale wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha la socda ka mid ah wasiiro kuwaas oo qorsheynaya iyaguna inay kulamo duceedyo ay la qaataan wasiirada dhiggooda ee dalkan turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ee weheliya ee ka qaybgalaya shirkan iskaashiga ah ee u dhexeeya turkiga iyo afrika waxay ku soo bandhigi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka iyo qorshayaasha lagu horumarin karo laguna dardargelin karo iskaashiga dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda turkiga kaas oo runtii meel wanaagsan maraya aadna u miro dhalay waxaa la qorsheynayaa sidii laysaga sii kaashan lahaa dhinaca amniga iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan fursadaha ganacsi ee muuqda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo wafdiga weheliya waxaa garoonka diyaaradaha istanbul ee airport si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socda dowladan walaalaha nahay ee turkiga iyo mas-uuliyiin kala duwan wasiiro dowladda federaalka ah iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka turkiga mudane jaamac cadiid waad mahadsantihiin cabdiqani boos s b c hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga soomaalila